kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka qubanaha maanta qodobadan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaaliya oo xariga ka jira guri cusub oo ay dowladda soomaaliya u iibisay safaaraddeeda washington wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in gurigani ay ku bixiyeen in ka badan 4 milyan oo dollarka maraykanka oo ay ka heleen dowladda khadar afghanistan oo maanta ay ka dhacayaan doorashooyinka madaxtinimada iyadoo ay dhaceen sidoo kale qaraxyo lala beegsaday goobaha codbixinta wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo dabcan qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu haynaa aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaaliga ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa xariga ka jiray guri cusub oo soomaaliya ka iibsatay magaalada tan washington d c iyadoo dowladduna ay sheegtay in kharashaadka safaaraddaasi lagu iibiyey ay gaarayaan in ka badan 4 milyan oo dollarka maraykanka warbixin arrintan ku saabsan waxaa inuu haya jacfar kuukaay waa guri 3 dabaq ah oo 10 qol ka kooban waxa uu horay muddo 50 sano ah u ahaa safaaradda waddanka kolombiya uu ku leeyahay maraykanka laakiin maanta waxaa la suray calanka soomaaliya madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa xariga ka jaray waxaana goobjoog ahaa wasiiro safiirka cusub ee soomaaliya ay u soo dirsatay washington shaqaalaha safaaradda oo intooda badan si mutadawacnimo ah ku shaqeeya iyo dadweyne kale oo badankood gobollo kale ka kala yimid madaxweynaha ayaa munaasabad kooban oo gudaha safaaradda lagu qabtay dadweynihii soo xaadiray kula hadlay inaan hantidan oo dowladda soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed iyo dalka soomaaliyeed hantidooda oo naga wada dhexaysa in wax loo beekaamiyey wax loo meel dhigay si ay u suurtoodo safaaraddan oo ay ku taallo washington oo ah dowladda maraykanka oo aan nahay saaxiib aad iyo aad u dhow istraatejic aline aan nahay marnana ayna kala maarmin inaan ku yeelano hantima guurta ah maraykanka iyo soomaaliya waa saaxiibo aad iyo aad isugu dhow waana bahwadaag sidaa waxaa yidhi madaxweynaha laakiin washington waxa ay muwaadiniinta 7 dal oo soomaaliya ay ku jirto ka mamnuucday inay dalkeeda soo galaan dalal liiska xanibaadda socdaalka maraykanka ku jiray oo saaxiib la ah maraykanka oo ciraaq ay ka mid tahay ayaa dib liiska looga saaray laakiin soomaalida weli waa ka mamnuuc in ay maraykanka soo galaan maadaama xiriirka labada dal uu heer sare yahay sida ay madaxdu sheegtay maxay dowladdu ugu guulaysan la'dahay in muwaadiniinteeda xayiraaddaasi laga qaado waxa weeyaan arrintaasi arrin fudud ma ah arrin nagu fududna ma ah arrin madaxweynaha ku fududna ma ah arrin wasiir cawad ku fududna ma ah waa arrin inagu wada weyn waxyaalo badan baa ayaa hareeraha ayaa inaga haysta waxaan kuu qirayay waxa weeye arrintaasi inay ka wada hadleen laakiin maan la joogin markii shirka ay gelayeen anugu dhinac kalaan u kacay maarata madaxweynuhu wuxuu sheegay in iyaga oo muddo kooban xilka hayay ay ku guulaysteen inay dhismahan iibiyaan si sharaftii ummadda dib loogu soo celiyo alxamdulilah hadda ilaahay annaga inuu nasiib nooga dhigay in annagoo 2 sano iyo bar joogna aan gadanno safaaradda mugta leh oo meesha qurxoon ku taalla si aan u soo celino saan sheegay lacag 4 milyan iyo bar dollarka maraykanka ah ku dhow ayay soomaaliya dhismahan ku iibsatay waa lacag badan marka loo fiiriyo xaaladda dhaqaale ee dalka ka jirta inkastoo qarashkaasi ay dowladda qatar bixisay haddana dadka qaar ayaa ku doodaya in ay jiraan mashaariic kale oo soomaalidu ay safaarad uga baahi badan tahay sida isbitaallo dugsiyo iyo kaabayaasha kale oo buundooyin isu socodka dadka iyo gaadiidka muhiim u ah oo burbursan ay ka mid yihiin haddaba maxay dowladdu qarashkaasi ugu bixin weysay dhismaha iyo dayactirka dhinacyadaasi waddankani waxa weeyaan washington waa caasimadda adduunka iska noqotay maarata inaan washington wax ku yeelan weyno macnaheedu ma aha lacagtan looma baahnayn waa loo baahnaa lacag ay qatar na siisay ayaa waxaa madaxweynuhu yidhi lacagta qatar ina siisay yaa ay nagu deeqday aan safaaradeena dibadda meel u dhigno ya ilaa inaanay naba siin lahayn baa dhici kari lahayd mogta madaxweynuhu waxa uu soo hadal qaaday eedaha iyo dhaleecaynta ay mucaaradka iyo qaar ka mid ah muwaadiniintu u jeediyaan markaad dowladda caayaysaan idinkaas caayay waa xaqiiq haddaa madaxweynihiina caayisaan idinkaas caayay maxaa yeele idinkaa astaan qaran iga dhigta aniga marka qof iscaaya ka warrama marka
waxa kale oo mar kale cambaareeyay warbaahinta gudaha iyo midda dibadda isagoo sheegay in ay been faafiyaan haday tahay jaraa'idyada been baa lagu qoraa maxay yeelay markii la yiraahdo Soomaaliya waxa ka soo baxay waxun waa dad idinkoo kale faafiyay waxaas oo laga yaabo qaarkood inay Soomaali yihiin laakiin waxay u sameeyeen ma yaqaanaan marka jaraa'idyadaas iyaga naftooda la gaarsiiyo annagu inaan nahay dal hore u socda dad recovery sameynaya oo runtii meel weyn higsanaya farmaajo waxa uu ugu baaqay jaaliyada Soomaaliyeed ee Mareykanka in ay dhaqaale kaga qayb qaataan dhismayaal kale oo ay dawladda Soomaaliya doonayso in ay halkan ku yeelato kuwaasoo isugu jira xafiiska qunsuliyadda guriga safiirka iyo hoyga martida dawladda Mareykanka ayaa horay u iibisay guri deegaanka safiirka ahaa oo ay Soomaaliya Washington ku lahayd lacagtii laga bixiyay oo dawladda dib loogu soo celiyeyna wasiirka maaliyadda ayaa noo sheegay in ay ku baxday socodsiinta howlaha safaaradda Soomaaliya ee Mareykanka iyo midda UNK waa socdaalkii ugu horeeyay ee uu madaxweynaha Soomaaliya ku yimaado Mareykanka waxa uuna yimid kadib markii la sheegay in madaxweynuhu uu ka tagay jinsiyadiisii labaad oo Mareykan ahayd Jaafar Kukay VOA Washington dadka reer Afghanistan ayaa maanta u dareereeyay goobaha codbixinta si ay u soo doortaan madaxweyne cusub iyadoo kooxaha mucaaradka ay beegsadeen xarumaha codbixinta waxaana la sheegayaan ugu yaraan hal ruux oo dhintay tiro kalena ay dhaawacmeen Taliban ayaa ku hanjabtay inay qashqashaadi doonto doorashada waxaana ay ugu baaqeen muwaadiniinta inay guryahooda joogaan ama haddii kale dhibaato ay la kulmi doonaan doorashada ayaa dhacaysa kadib markii uu burburay wadahadaladii nabadeed ee u dhexeeyay Taliban iyo Mareykanka iyadoo laba jeer hore ay doorashada dib u dhacday labada musharrax ee safka hore kaga jira doorashada ayaa kala ah madaxweynaha hadda Ashraf Ghani iyo ku-xigeenkiisa Cabdalla Cabdalla oo ku eedeynaya Ghani inuu ku tumanayo awoodda tan iyo sanadkii 2014 ayay awoodda dowladdu wadaagayeen labada dhinac kadib markii la soo dhisay dowlad midnimo kumanaan ciidamo isugu jira baliis nabad sugid iyo kuwo kale oo nabadgelyada ka qayb qaadanaya oo reer Afghanistan ayaa la dhigay ilaa iyo 4,904 goobood oo codbixinta ay ka dhacayso magaalooyin ku yaala geeska Afrika waxaa safarro ay dhalinyarada ku wacyigelinayaan ku maraya laba wiil oo walaal ah oo kala ah Abubakar Maxamed iyo Cumar Faaruq Maxamed kuwaas oo baraha bulshada saameyn ku yeeshay dhalinyaradan ayaa soo bandhigay buug ay u magacdareen ku raaxayso noloshaada warbixin arrintan ku saabsan waxaa Hargeysa ka soo diray wariyaha VOA Khadar Maxamed Cabkulle muuqaalkan ayaa ahaa munaasibad kulmisay laba arrimood kuwaasi oo kala ahaa in la soo bandhigo ay labadan wiil ee Abubakar iyo Cumar Faaruq soo bandhigeen buugga ku raaxaysa noloshaada iyo arrinta labaad oo iyaduna ahayd in ay wacyigelin u sameeyaan dhalinyarada dadka ka qaybgalay ayaa si weyn u soo dhaweeyay tallaabadan waxaana dareenkooda muujiyay qaar ka mid ah bulshadii ka qayb gashay munaasibadan wuxuuna soo saaray ninkan Abubakar la yidhaahdaa buug loo yaqaan buugga ku raaxaysa noloshaada isagoo bedeli doona noloshaada waxyaabo badan nolosheeda yacni nolosheeda markii hore may lahayn balaynis iyo hor socod laakiin hadda waxaan berito la qabsanayaan diyaarsaday maanta waxaan qabsan doonaa wuu qorsheysay nolosheeda buugga waxyaabahan ka bartay waxaa ka mid a dareenkayga haddaa ka soo koobo dareenkayga haddaa ka waramo caawa dareenkaygu iyo shucuurteyda aad iyo aad baa u faraxsanahay sida kale Cumar Faaruq ayaa ku tilmaamay safarkooda ay ku marayaan dhulka Soomaalida mid ay ku faraxsan yihiin islamarkaana jecel yihiin inay la kulmaan dhalinyarada ay saaxiibka dhow ka yihiin dhinaca social mediaha ama warbaahinta bulshada safarkeen aan ku soconay deegaanka Soomaalida ay degaan waxay ahayd in aan baraarujino wacyigelino dhalinyarta Soomaaliyeed maadaama aan ku hadalno luqadooda maadaama ayna la socdaan baraha bulshada waxaan istaana waxay tahay waqti la qaata oo meelaha ay deegaan kala duwan inta aad ka gaari kartaan aada alxamdulillaah yani magaalada Bakka aadid iyo meel walba xataa kaysa waxay tahay dadku ugu badan kasoo qaybgalay isku imaanay inay dhalinyar taana aad iyo aad ugu faraxsanahay wallahi Abubakar ayaa isaguna geestiisa tilmaamay sida ugu faraxsan yahay ka qaybgalka isagoo sharaxay munaasibaddu dulucda ay xambaarsan tahay bandhigyadeen iyo kulamadeen waxay ku saabsanayd waxay tahay wacyigelin muxaadaro la garab socotay iyo dhiirigelin qurux badan isla markaana lagu soo bandhigayay buugga ku raaxaysa noloshaada alxamdulillah rabbi caalamiin si wacan buu u dhacay oo aad u wanaagsan waxaan soo booqanay Buurama Gabeley Hargeysa magaalooyin aad u badan aan jecelahay inaan soo booqano laakiin aad ogtihiin waqti ayaa noo saamix waayey walaalkal waxaan lana waa idin jecelnahay kulan kale insha allah soo noqod kale aad u maasantihiin Khadar Maxamed Cabkulle VOA Hargeysa
ودنبنتينا دولة السعودية ربيع يا شلي واحد شاع كقادين إن ودن كذا أوفر تيد الحسيال ككلمان دون إلا يسقالي أفرتن ودن سعودية يا واحد يجوب بقضي شركة ذا ششية إن مالجش كوسم يستاندل كاسي أو إيرجيني يعني إن وحصو صار كجودها ودالحيس كوكوري بقول كي بتبان مركل جارسند كلا بكون يصدن كا في زعم دلكو جلكا دتك كيمان يا دلكا سي يا كهل كري أونلاين كا وحنو قيميزو نقوندو ناي لايس ديتان دور كان بريكن كا يدو آنو حديدنان دو ندو مركا آن رقا لسعون سيدا اي مركي هوري اهيد بلسا قليتان كا مغالوين كا بركيسان مكايو مدينة ايا لحديد دونا إلا يو حدا ششياشا بوقن سعوديقا ايا وحا اي كوتاكي كارين اريمو الحرير راشاقو قناحسي يو مسلمين تا بوقن اي مغالوين كا بركيسان هاتا نداو ديال كسو دوا دوركي قدن بيه عيارها وريا فيووي قبل كامينيسوتا محمود مسعد ايا اينو سو جيدين ايا wanaagsan daawada yaal dhamaan tiimbakuna soo dhawaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena qobanaha maanta horealka waddanka ingiriiska hadii aan ku bilaabo goor dhaweyd waxa soo gabagabowey kulan xiiso badan oo dhexmaray kooxaha kubada cagta ee Sheffield United iyo Liverpool labadan kooxood inkastoo awood ahaan aanay isu dhigmin haddana qaybtii hore ee ciyaarta waxay ku kala baxeen Ever iyo Ever kooxda Sheffield United waxay u ekeed koox shaxdeeda kubadeed ay la soo gashay ku guuleysatay walaa kooxda kubada cagta ee Liverpool fursada gool lagu dhalin karay ka qasaariyeen ciyaaryahanada Saidu Mane iyo Mohamed Salah asaate qaybti dambe ee ciyaarta kooxda Sheffield United weerar ay garoonka la soo gashay walaa aanay gool dhalin haddana fursada badan ay abuurtay asaate goolhayahooda ay diinahaanta uga soo qaateen kooxda kubada cagta ee Manchester United Henderson isla markaasina ka mid ah xidigaha ugu daadayay horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa kubada uu ku darbeeyay ciyaaryahan Wijnaldum oo muuqatka dhexe waliba aqlinay dishoota banaankeeda uu ka laaday ciyaaryahan Henderson ka farabaxsatay taasi uu ekeyd inuu qaban karay waxaana la dhihi karaa gool ayaa kooxda kubadda cagta ee Sheffield United Henderson saddexda dhibcood isaga ayaa ku sadaqaystay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo hal gool iyo waxba ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa hubiyaanka waddanka Ingiriiska waxay ku hoggaaminaysaa 21-0 todobadii kulan ay ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool hal kulanna bar ee jamaa aanay gelin in laga badiyo iska daay waxay noqonaysaa kooxdii labaad ee horyaalka Premier League todoba kulan oo xiriir badisa dhinaca iyo waddanka Spain kooxaha kubadda cagta ee Valencia iyo Athletic Bilbao ayaa wada ciyaaray waxaana Valencia ay ku badisay hal gool iyo waxba oo halkaasii saddex dhibcood ayay ku soo qaadatay Aasid mudan horyaalkaasi caawa in kulankii ugu xiisaha badnaa laiskaga hor imaanayo kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Atletico Madrid ayaa guriga kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ku wada ciyaaraya labadan kooxood oo sida magacoodaad ka garanayso ka wada dhisan magaalada Madrid ayaan xiriir wanaagsan ka dhaxaynin marka ay noqoto ciyaarta kubadda cagta waxaana labadan kooxood haatan ay ka mid yihiin kooxaha ugu jeeniga weyn horyaalka waddanka Spain kooxda kubadda cagta ee Real Madrid horyaalka waddanka Spain si gaabisa ku bilowday isla markaasina shaki la gelinayay macallinkooda Zinedine Zidane muddada uu kooxda la sii joogi doono ayaa iyadu kulamadii ugu dambeysay badinaysay waxayna haatan horyaalka ku hoggaaminaysa 14 dhibcood oo kooxda ku soo xigta ee Real Sociedad hal dhibic ayay ka sarreysaa kulanka goor dambe caawa way wada ciyaarayaan kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Atletico Madrid ayaase lagu ogaan doonaa awoodda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay u leedahay in horyaalka waddankaasi si hoggaamiso iyo in ay badbaadiso shaqada macallinkooda Zinedine Zidane daawada yaal xubinta ciyaaruhu waa naga intaa tan iyo kulan dambe waa mascado idila sida iyo nabad gali intaasina waxaa ku eg daawada yaal barnaamijkeenii qubanaha maanta tan iyo kulanta dambe nabad galiyo